وحن بغادينينا بلوغا بلان ميريك سنتر وكو تال بريغا مغالا دا لندن واروك آثماد ولغو عيمية عدرادة هوانكا واروك تي آثماد كاي عيسيقا لحيد وانو بحنين إلهي هبريغا وحاكو ديارة دا توريسا آنا وليدا دا توريسا عرر حرسي مغن وكو تخصوص تي عدرادة فيميل جنيكالجي وحاليدين كاعوين دوناسيان عادي حين اي كالا يو أفكاغو هو يكو علبة روكتن آثماد اي بلان ميريك سنتر وحاد كهلي كريسا ألتراسان جنيكالجي waliba smear test waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku haboon cudurrada dumarka idilahan general female gynecology sidoo kale waxaan idinku bishaareynaynaa in clinic-gani uu ku yaal dariiq aan ah oo ku yaal Whitechapel East London oo ah ka soo horjeedka masaajidka caanka ee Al-Huda ee bariga magaalada London basaska iyo tareenada aad ku tagi kartaan ay kala yihiin baska 25ka iyo 205 tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel Blind Medic Center waxa aad ka heli kartaa adreska iyo ciwaanka ay ku taal shaashada barnaamijkan waxa idin fududaysay Kah Express. Kah Express. وبرنامج عصبة أو نصيبة يوشين دادك معاميش أو شركة Kah Express. وأفر قف أو بالوالبا كو قوليستا أبالبارين لحاجات أو شركة دو بالوالبا أي سيسا معاميش دادالك يوكي. أفر تقف أي نصيب كو يالتان أوحا كلا سارا أما كلا دورتا كمبيوتر. لما دقف أي وغهر سوحا يهلا يان من شاب بقول أو دولار. qofka saddexaad waxa uu helayaa $300 halka qofka afraadna uu qaadanayo ama uu helayo $200 hadaba tijaabi nasiibkaaga hadii aad tahay macaamiisha shirkadda Kah Express ee ku nool dalka UK mar kale waxa nasiib u helay arintan macaamiisha Kah Express ee ku dhaqan wadanka UK السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الكسو دواد برامج كي عافي ماتكو هذا هايو كلا كبحة سومالي چنل آلا بو حيد نسعود سيساني قوة دكتر عرر حيرسي مغان كان هول قلب بلن ميديك سانتا برامج كان عافي ماتكو حافظ ديسا إن حوالة دا كا إكسبريس إن حلقة دا نوحيكو سابسانان دون تا مركا إن وچيرو إن بلفيك infection ka ama uterine infection ka badan iraadaan soo qaato ta uterine infection ka soo ahdi ilma galeenka macnaha uu infection ka dhaco iyo macnaha inta u dhaw xubnaha u dhaw dhinaca taranka sidii lagu garan lahaa iyo maaragtay infection kaas daweyntiisa intaba waxaan niri uterine infection ku markuu jiro macnaha hadii gabadhu ilma galeenka uu ka galo in infection in really hadii si dhaqso ah loo ogaado daaweyntiisa way sahlan tahay laakiin hadii qofku waqti dheer iska wato oo sin dhaqtar u tagin marka waxa laga yaabaa inay xoga ku noqoto maaragtay infection kaasi mid ku raaga oo marka noqdo maaragtay ama chronic infection oo kale ama meelo kale marka ku baaha in guud ahaan ba markaan ka hadlayo maaragtay in organka macnaha ama xaga taranka dumarka in infection ku wuxuu ka dhici karaa ilma galeenka gudhihiisa in qaybo kala duwan ama meelo kala duwan ayuu ka qabsan karaa waxa jiraan infectionno markii qofka gabadha ku dhacaan ay tahay kuwa maaragtay hadhow dhibaato u geysan kara sida xageeda taranka oo kaleeto hadii uu marka dhuumaha oo kaleeto ama fallopian tube ka uu kaga dhaco in infectionka hadaan kala qaad qaado ilma galeenka gudihiisa waxa jira infection ku dhaca oo run ahaantii la yiraahdo endometriosis ka waxa weeyaan endometrium ka ayuu maanaha endometriosis kaasi wuxuu ka mid yahay oran lahaa infectionada oo maaragtay hadii dumarka ku dhacaan dhib miiran ah daaweyntiisa isla mar ahaantaan xanuunkiisu badan yahay endometriosis ku wuxuu qabsadaa macnaha waxa waqtiga gabadhu caadada qabto ayuu maaragtay kacaa oo xanuunkiisuna badan yahay oo waxa weeyaan meelo ka baxsan xataa wuxuu u imigraareeyaa cells-kii maaragtay endometrium ku jiray ama ilma galeenka ku jiray meelo ka baxsan kaasoo marka gabadha xanuunku ah markasta ay caadadii qabto isla mar ahaantaasna haduu aad ugu badan yahay dhasha xataa ka saameyso waxa dhici kara in uu maaragtay ilma galeenka
qaybta sokeeyo macdanta ku jirta oo cervixka oo kale inay kaga dhacdo qaybta markay kaga dhacdo waxaa la arkayaa ilmagaleenta qaybta macdanta ku jirta in ilmagaleenka afkiisa uu gududan yahay oo marka gabadhii markay speculumkii la geliyo waxaa la arkayaa halka inuu infection ka jiro ee marka ay dhaqtiirta ama qofka marka eegaya uu u sheego yiraahdo halka infection baa ka jira hadba haddu aad u kooban yahay ee haddu marka infection aad u weyn uu yahay ba wuxuu kala infection kaasi tagi kara macnaha in haddii uu ka kacay macnaha infection qaybta hoose ama ku faafayba wuxuu u gudbi kara dhuumaha sida maaratay bulbic inflammatory diseases ka markuu jiro oo kaleeto infectionada qaar kood sida kuwa maaragtay xataa TSI ga leeyahay ama macnaha sexual transmission diseases ka ah oo iyagu galmada ku faafa oo ka mid yihiin sida chlamydia iyo maaragtay gonorrheada oo kaleeto iyaga laftirkoodu markay infectionadaasi dhacaan waxa weeyaan waxa lagu arkayaa tubeska waxa laga yaabaa in tubeka haday wax yeelo gaarsiiyeen marka scanka la saaray oo kale la arko in dhuumaha ay bararay yihiin ama dhinac labada dhinac hadii kaga dhacay labada dhuumood ama mid ka mid ah isla mar ahaantaasna waxa laga yaabaa in xataa in halkaas uu qashin fadhiyo oo macnaha ama biyo wasakh ay fadhiyaan oo halka laga arko marka in ilmagaleen koostiisa laga arkayo markii iskaanka la saaro hadii ay jirto macnaha infectionkaas inuu markaa fadhiyo oo la yiraahdo qofka waxaa haya bulbic inflammatory disease oo iskaankana laga arkay marka ay tahay in dheecaanba hoosta ah laga qaado si loo daaweeyo oo infectionkaas laga daaweeyo kaa uu ku yara culus yahay oo marka qaarkood waxaa laga yaabaa daaweyntiisa dhakhaatiirtu inay dhaqso macnaha antibiotikada ugu horeeyo kaleeto uusan ku qalalin oo laga yaabo in la dhowr nooc oo antibiotiko kala duwan ama daaweyn la isugu daray la siiyo waxa kaloo dhici karta marka in infectionada kale oo iyaguna iman kara qofka marmarka qaarkood marka uu qofku macnaha uu dhalay oo kaleeto oo isbitaal galay kadib uu qofkaas infectionka qaadi karo oo macnaha postpartum infection noqonaya waxa kaloo dhici karta xataa hadii qofkaasi ilma ka dilmeen oo macnaha miscarriage dhacay oo kaleeto ama ilmahaas lagaba soo xaqay kadib in uu isku arko isaguna infectionkaas waxa kaloo dhici karta hadii qofkii la qalay ama waxyaabo kale duwan oo in magaleenka ah laga qalay bura laga qalay wax kale laga qalay oo marka ayaan kadib markii qofkii isbitaalka ka soo baxo uu arko infectionadaas oo dhan waxay iman karaan marka iyagoo oo kala duwan macnaha qofka waxa kaloo dhici karta hatta qofka hadii marka koy loo geliyay ama kan ilmaha lagu kala dheereeyo oo maaragtay IUD la yiraahdo oo ilmagaleenka gudihiisa la geliyay oo marka qofkii ayaan kadib xanuun isku arko iyo maaragtay iyo wax ka socda iyo xanuun iyo maaragtay infectionku halka ka kaco oo ugu wacan tahay kaas la geliyay oo infectionku qaaday waxyaabaha soo dhan ayaa wixii keeni karaan maaragtay in qofka infectionkaas haweeneyda macnaha ama qofka dumarka oo ilmagaleenkii maaragtay infectionkaas uu kici karo oo marka meelo kala duwan oo maaragtay ilmagaleenka ka mid ah iyo maaragtay xagga dhuumaha iyo ovariga intaba ay maaragtay infectionadaasi ay noqon karaan hadii markii hore la ogaado qofka alaaba inta badan waxa la isu raaciyaa hadii kaadi laga qaado iyo hadii laga qaado dheecaan iyo hadii iskaan la saaro intaba waxay sahleysa in markii iskaanka lagu arko haduu bulbic inflammatory disease oo kale jiro ama infectionada nooc qaar kood laga arki karo iskaanka uu jiro waxa qofkii u sahlanaa dhaqtarkii u sahlanaanaya inuu marka ka daaweeyo oo infectionkaasi antibiotic inta badan antibiotic ayaa lagu daaweeyaa wana lagu guuleystaa inta badan haduusan ahayn infection chronic ah waxa dhici karta haduu infectionku qofku 6 bilood wato waxay noqonayaa wixii marka chronic ama wax qofka ku raagay marka waxa weeyaan in haduu early ama waqti hore qofkaasi uu xanuunka dareemo wuxuu dareemi karaa marka qofku markuu infectionada nooca ay si uu kala duwan yihiin uu kala kacaan waxa ugu horeeya qofku horta dareemo waxa weeyaan haduu infection jiro waxaa laga yaabaa lower abdominal pain inuu jiro ama maaragtay gumaarka qaybta hoose caloosha inay yara xanuunayso hadii markaa bulbic inflammatory diseases kaas jiro jirto ama waxyaabo kale jiraan waxa dhici karta xataa inuu barar ka dareemo maaragtay magaleenta qaybka maaragtay gumaarka agtiisa ah ama bulbiga waxa kaloo dhacda qofka markaa in waxyaabo kale duwan oo maaragtay ka yimaadaan hoosta oo asaguna discharge kaas ku arko ama dheecaano kala rad kala duwanin oo marka qofkii uu garan karo hadii marka infectionkaasi aad macnaha ugu daran yahayna waxa qofku u qabayaa maaragt xanuun waxa ka socda iyo qandho ayaa isugu darsanta marka infectionada qaar ku xataa waxa laga yaabaa hadan qofkii dhaqso looga daaweyn inay dhiig macnaha u raacaan marka waxa soo dhan qofku markii uu dhaqtarka tagayo
hadda marka way inuu horta kale yaqaan infection ka halka ka imanaya isku wada dawdaw yihiin marka dhinaca kaadi haysta dhinaca maaragtay magaleenka waxa soo dhana hadii marka uu related la yahay to the maaragtay urine infection oo kale yahay de qofki kaadi haysta dhinaceedii marku kaadi oo kale ayay gubeysa ama marku kaadinay way ka fakanaysa ama siyaabo kale duwan ayuu u garan kara in dhinaca kaadida ay tahay laakiin haduu dhinaca magaleenka yahay oo qofki xanuun dareemayo markii maaragtay hadii qofkaasi qof dumar oo laqaba tahay oo markii jameec u dhacayo ay xanuun dareento ama gees kamid ah maaragtay caloosha qayb ama bidix ama midig ay ka dareemayo qofki xanuun joogta ama markii uu dhalay kadib ama markii uu qaliin cesarean amara uu maray ama maaragtay qaliimo kale nooc ah ama markii ilmo ka dilmeen wixii markuu isbitaalka ka baxay oo gurigi tagay uu isku arko meesha inay xanuunayso oo kulushahay oo maaragtay xanuunka hayta macnaheedu waxa tahay marka qofku inuu garto inuu infection qaaday dhaqtarkiisi ku noqdo oo uu sheego marka sida loo hayo iyo marka hadii ilmo ka dilmeen yiraahdo ilmo ay ka dilmeen macnaha ama waa la xaqay ama lama xaqin oo marka uu garan karo qofkii inuu marka infection qaaday suu marka dhaqtarkii ugu tago oo uu weydiisto caawimaad kaasoo marka dhaqtarkana u sahleysa qofku marka meesha laga hayo iyo wixii laga baari lahaa intaba qadad badan ayaa ku jira la leeyahay waxaan furi doonaa qadadkii taleefannada aan qaadan doono qaybo maaragtay qaybihi taleefannada iyadoo markaan uga jawaabi doono dumarka wixii ku saabsan cudurada dumarka qaasatan maaragtay kuwa loo yaqaan gynecologist gynecology ahaan ku yimaada hello ha salaam aleikum عليكم السلام ورحمة الله ولا المقعاة إيه ماشي تكسوها ليست ولا الأم عبد الرحمن بالي لستر بانك على سهل ليا هاي ما حنكو قبتا ولا ولا الوحر ربي دور كاين كويتي دور كعادي حنونا يا مركا دورنا ما قرنا يا وحيكو كوسكري مركا حنكويتين لا دور حنون كافر عبادان المحاكينا دور حنون كا hadda ka hor dhaqtar ma la xiriirtay macnaha oo macnaha in laga baaray dhabar xanuunkaas macnaha inaa dhaqtarkaagi u sheegtay in dhabarku ku xanuunayo ama maaragtay x-ray laga saaray ama sideedaba baanba aad karan kartid waxa kooskareynaya ama waxa sababaya in uu dhabar xanuunkaasi mar walba ku qabto ha walaal x-ray waa layga saaray sanadkii hore MRI mise x-ray caadi ah ما إكسري عادية ما كإكسري ذو حيراتين هو نورمال ها لكن حنونك واتشرا مرولبا حنونك ها مركز مركا إن حنونك ما قيبت خوصة أو معناها لفدبر تماشي أو خوصة إساء أو سلك حكتبا إيه ما حنون مركا قفك دالي كدب كوي مدبا ما حنون معناها تشوك كود عدي كي مدبا ما حا معناها قونسطي يا بري هوري أيا ليقو مدير بكال دورك مرآن المير ha marka waxa laga yaabaa in epiduralka xanuun uu keenay ay tahay ha marka waxa ay ahayd bari hore ahayd laakiin imka sanadkii hore igu dhabar aad dhabar xanuun aad u fara badan isku arkay dhaqtarku wax daawo ma ku siiyay ama sida maaragtay anti inflammatory ga wax xanuunka ka biiya oo macnaheedu inflammation haduu meeshaas ka kacay oo kaleeto macnaha in qaadato daawooyin anti inflammatory isku dayday kuwa may mo may wixii siiyay dawo tramadol may talamiye hayd marka aanan maan kuwan kuwa ku xanuunsado doona isku jiray biiraahdeen ha laakiin anti inflammatory caadiga xataa adigu hadaad ibuprofen ku san ku dhibeyn dhinaca caloosha oo aad qaadatid balfiri inuu xanuunki ka tago hadaa aragta xanuunki mid aan tagayn inuu yahay x-raygina waxba ka arki waayaan dhaqtarka waad ku noqonaysa waxaad leedahay ama specialist ee gudbi ama MRI ga isaar bal in wax zaaide laga arko soo saarto ha wala specialist ee gudbi oo wixii biiray fiisa talaabo baad u baahan tahay ha laakiin MRI ku mu dirin ay ma dirin marka physiotherapy wax ma ku taray hadii lagu suubshay may wax ma mu tarin wax isbeddel ma leh oo sidoo baanaha haddaba dhaqtarkaaga caadiga GP-ga inta ku noqotid waxa tiraahdaa u sheeg marka waxay kugu soo xawileen GP-ga kugu soo celiyeen ha GP-ga kugu soo celiyeen ha GP-ga uu noqo haduu arko in door jeer aad ku noqotay ma waxa laga yaabaa inuu maaragtay ka codsado in specialist-iga maaragtay ay dib ku arkaan
وي مركا MRI او كلو كوسارن اما اديغو اد ما عرفتي ميل برايفت انت تكتيد اد ما عرفتي دكتور كلو تكتيد او مركا MRI كوسارن سي مركا هدي ميشاس وحيابو بدن ادعي كرا هدي ما عرفتي وريرها او كلو ديسك كا ايمانايو هدي ما عرفتي معناها بالوحي كجيرا ميشاس ادام اد ادنا او قعبتي ان اكس راي جينا وحبا او كتري واي ومعناها وحبا وسن سو سارينين مركا بل حتى هدي مركا MRI انت ميل كلو لغا سو ساراي يجي ديب ولا نقوتيد مركا بل كود دال بل إيناد حتى ميل كدوان أد آديد صح ورا الموم علينا إزانا كانت نوين ده مرحانون قائل تيل مالغو كلا ديريتان قعانتو تقعانتا قفك انت بادن دبركا وحبا شقاكو مالاها نعم قف حدي وح سايد افكتيغا لغو أركي انت بادن ديقا قفك كاقل قلا عما ديقا انكا إيمان هاوي إذا كوك day sanad yabaad boo wali ofsan laba sanad oo igu jirtay markaa labada sano marka waxa laga yaabo inuu dib ka saxmo markii uu qofka dhawr hadii sanad uu ku jirmo qofka waxa laga yaabo inuu daawadu kaligiis is saxdo oo marka caadiyan uu ku soo noqdo laakiin tan dhabarka ah waxaad isku dayda hadii xanuunkii jiro bal horta markaad ibuprofen ama diclofenac ama wax sidaas oo kala anti-inflammatory qaadato bay inuu ka tagay in kale hadaa aragtid inaad ku fiicnaanayso dhaqtarkii u sheegto tiraadid anti-inflammatory kala isii ka xoog badan si markaas bal mihi inay ka tagaan in kale ma garatay ha sax tan ahdiigu inuu qaldamo inta badan way dhacdaa marka gacanta lagu galiyo may qasanay ku galiyeen mid ka ah صدح سنة مركز سنة باتغي لكن ولي ديجي وقلدين يها ها واحد تغي لبس سنة ودودوات ها وابا لغا سار الربا اوكي لكن اذيق انتي اوغو تلقى شيء اناد المها كوكالا ديري سيد مركز لغا مريو با تسك ساري كرتا اما مركز دنباي كو قلينيان انادو شيكتو تراهديد هدي جرتو اناد وقتي كالا هدار الربتي سنة كالينا كو علي سيد اني ama mid kala kuugu bedelaan ama coil kuugu bedelaan ama way ku taa coilka marka ta hormoonka sii deysa hadatan hormoonka haynsa ay ku hayaan ha way hadii qofku maartu dhiga ka qalqalo hadhow waqti dheer macnaha hadii qofka daadiisuna sii korodho waxa laga yaabaa inuu qaladaad kala u keeno oo ah qofka inuu macnaha dhibaato u geysto marka in ay kuugu bedelaan coilka oo kaleeto coilka laba nooc weeyaan noocna waa nooc iska bileyna oo aan dawo siideynin iyo nooc dawada siideynay marka labada inta kala dooratid iyo waqtiga adigu aad doonaysid in ilmaha kala dheereysid ma garat adiga ku weydiin la teeba labada marka fiican waxay ku xidhan tahay horta inta sano aad doonaysid inaad kala dheereysid iyo because dadka qaar waxay doonayaan intay ilmaha dhaleen aysan doonin inay mar dambe uur qaadaan marka mid baa loo galiyaa iyo qofka haduu doonayo inuu dib u qaado uur kale secondlyna waxa weeyaan mid horta waxay aad ugu fiican tahay qofka hadii uu maaragtay hada mid dawada sii deyneysa oo kale hadii qofku maaragtay dhiig bax hore lahaa oo kulu dhiigku uu heavy ku ahaa dhiigku ku badnaa oo kale oo marka la doonayo in laba shaqaba u qabato midda ah inay maaragtay in ka saxdo oo macnaha dhiiggi heavyga ahaana ka yareyso ilma kala dheereyna u noqoto kalabada nooc hadba waxay ku xiran tahay dhaqtarkaaga markuu arko in macnaha faylkaaga gynecologist ahaan marka in lagu kala doorin siiyo ma garad sax marka waka way walaad ma tan tahay okay qadka xiga hello hello ha walaal magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid ha kor u hadal walaal. Halo, assalamu alaykum. Alaykum assalam. Magacaaga walaal iyo meesha ka soo hadlaysa holan waa tirahay magacaaga? Mariin baan idhaahdaa. Hay Mariin, maxaa ka caawiya walaalo? Waan haye caawinaysaa. Waa xanuunsanahay. Haye. Agee laga hayaa? marka ilma ay soo tirmin oo laba bilood camal ah laba bilood camal 8 weeks meelahaas ma ahaayeen adiga laba bilood camal ahaayeen ahaayee goorma ka dilmeen exactly adiga 3 week diigi ka socdaan macnaha bishaan miyay ka dilmeen dhaqtarka markaa la xiriirin wuxuu ugu dhahay
سيفي عن أني أدي اسمه مقالنا معناها قيبا مقليا وحان كويري معناها بشي كاد المين بشانا بشاني كاد المين مركا ولي وحا السعوداء معناها إن قفك ديك كي ماذا كدي مركا قفك المها كد المسو ماها مركا ولي واسعة مركا تخترك فأقول هاي محان هاي Usually, make a hack and Miss Adigo, you saw, ex can case are and he could have say Yaka Castle the Mania. Yaka Castle the Mania, how is can him, Miss Aaron? Ha, like in Markan, a cool in Ilmaka, the Miss Kanko, we could arkin somaha. Well, you wait there in the sky, you have. I think waxaan u maleynayaa in iskaan u baahan tahay sababtoo ah hadii ilmihii ay ka soo dhamaadeen oo kaleeto qofka halkan waa la balamiyaa dhowr wi kadib ama hal ama laba kadib baa la soo cishaa si loo eego in wixii marka ay ka soo dhamaadeen in kale hadii ka soo dhamaanin oo macnaheedu ma meeshi ku jiraan qofka waxa laga xaqaa oo kale marka daktarka waxaad ka codsataa in iskaan lagu saaro oo dhinaca hoose ah si ay u arkaan macnaha nacam si ay u ogaatid in wixii ka soo dhamaadeen iyo in kale سان كيف فهمي هدي إسن مركي هوريس كان كسارين ما قرأت لكن مر بحضر أنا دال بدن حنون بدن دال كفرها بدن كوركا ماكو حنون آية كوركا حنون آية قربا هبين كوركا جيفتو قربا إكمال نون آية ما لغو سيا بيتمين ديغا بيتمين ديغا ما لغو سيا حق فتمين دي هم بيسين أو ما قاعدة تاعي سيدو يا مو قاعدة بكس كرحنون كأنت بدن قفك دو فيتامين دي ده كويري هو كله قرح ما نقول في لنا أوسن هيلين وأنت بدن قفك جورو كتشرو معناها وحياوة وهر وقفك مركي فيتامين دي ده يكوير تاعي وحي تاعي مثلا سكلاتك وحلي هذا معناها مرقها كحنونة يكركة ما قرت مرقها قربا هذين كمرقة جيفنا وكله قربا حنونة وإكبابيونة نود قربرة وكله مرقها وكله حنونة فرحان كاسول لعبوا كل إكتراني فيه لغة سيدو كله دخترك كاس نمارك تهدد كل عدسة تبال إني مارك تكوسو بيانسي أو أركان المهيني كاسو رماديني إن كله ونا شاكرك إنو كحانونا يدي فيتامين دي دي إكسيان ويريها سيئ مركا كوغو باديان مار ماها قرح دو شرتان ميل قرح لفريسو سيئا قرح دو كوغو دعو دو شركا ما قرت انت أول كسكو أركان فتا كور ساستا وحانو فلاينو waxaa laga yaabaa vitamin D daad inuu aad u yar tahay ma garato dadka soo macnaha qofka kalarka oo macnaha haddii kor ay ku dhahayn visor kaaga yar yihiin vitamin D daad yar ay ku dhahayn miya okay u tag dhaqtarka waxa tiraada vitamin macna xanuunadaas isku arkaya mar dhiga laga qofka laga qaada mar kale waa la fiiriya marka waxaa la arkaa inuu aad u yar yahay vitamin nacam dadka Soomaalida inta badan vitaminada ku yar waxa weeyaan kaas qoraxda oo maaragtay vitamin D da oo D3 da ah iyo wax kale iyadana aad ugu yar iron tana dumarka Soomaalida inta badan waxa mooda inay ku yar tahay sababtoo ah cuntada aan cunno baa waxa ku yar dadka badan isigaas kale marka meel koray kuna xun badan dareemaan okay iron tan inay yarta dhici karto marka waxa tiraada dhaqtar oo macnaha dhigagna iidir scan kaasna ka codso bal in marka waxaasi inay kaas soo dhamaadaan in kala arko ya walaale waayo walaal ma fantaan waayo dambudan qad ka xiga hello walaal waxa si toos ugu jirtaan barnaamijka caafimaadka oo ka baxay Somali channel magacaaga iyo meesha soo hadlaysid hello assalamu alaykum magacayga waa Fadima xagee ka soo hadlaysaa aan soo hadlayaa London. Haye Fadima maxaa ka caawinaa walaashay? Walaalay xanuun baa soo idaayaa dhinaca midigta ah 3 sano. Xanuunkan waa soo saari la yahay. Naam oo dhinacaan oo macnaha ilmagaleenka dhinaciisa ah miya? Ha dhinaciisa midigta aha. Haye 3 sano way badan tahay. Markasta baaritaan la sameeyo wuxuu ma jeednay leeyihiin marka dhaqtar oo sister bista xataa lii gudbiyay waxay dhaheen lafaha simaha ah kala durugsan maqayada caloosha maxay jilay ilmo badan ma dhashay dadaba ha wax dhici karta in ilmahaas badan aad dhashay lafahaas ay macnaha dhibtaas geysteen haye marka murqayadii marka waxa lagu soo adkeynaa exercise kaas inaad sameysay exercise marka ma fisioterapist ay ku direen oo kula suubsha masaada lagu dhahay gurigaaga ku soo suubi
مايا أي سجى أو سيستربسي على إيدري هيدهن هاي هذي وأنا وانكوت سينا جرجر كسب بنيسا إلا إياه معلوم والبا معلوم مرك معلوم في ستربيسي قاو تكتا ويحي يقرن كلا سوبيا ما يقرغو استالكو يقول تسان قرغو كسوبيا ده بيشي نمرو إلى كل ما ها بيشي مرو مرك انت هذا اللقو بلابي ما كاد واحد بدل ما درى انت واهم يشي ادهي انتاسو سانا ماشيكو حنوني اني كابا بعد اما اكسوفي انانيسو حنون كسيد امبو ايهايا اصابو زولي هاي مغير علاشة ايا هي صار ريحه يعني مقارقه على وشه حنون كحسكينه ها وين ليس مي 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 ها ان مرك هارت فيري هدي في سوثيرابي معنا صدح بلاد عمو ما يكون درين ادي كانت لو بلان ورا لو دبل ان ان كسعده دولي وحير يقدم ها مرك صدح بلاد سو بيسد ميلهاس واه لغا يابا انها waxis bedel diray laakiin hadaa aragtay inaan wax isbedel jirin dhaqtarka ku noqo waxa tiraahda ama isbitaalka weyn ee gudbi ama laparoscopic ha lagu suubsho ama ma aragtay waxi kale ku qaban lahaayeen laakiin bal at least saddex bilood suuq saddexdaas bilood sida ay ku dhaho u suuban u suubi inay ma aragtay wax isbedel ay dhacaan oo kale to macnaha exercise-kaas uu ku caawiyo in kale laakiin xanuun aad u badan kuma hayo just waxa dareemay dabac sanaanta soo maaha هي حنون وهي حنون عن سادين عن حتى كاد إنين بين كله. ها لكن هذا مركي مركب في ستربيد اللي هو بلعب حنون كحوجا ما درى أنت إنه أنت دامو. ماي ولي سديس وان. أوكي أنا معني هذا وحيد مركب في ستربيد إنه كوما شقي ناس. آه مركب لفاء حتى لفاء أنا أملاين عبيل في بون كلفاء سيل كلفول لي لفاء سيل ك. أم هي هذه كلا ترخصن أيا كان سكو إيمانن اللي هي نقاطير تمرك أركن راجع على سار راجع ذي راجع عادي كا إكس راي عادي كم يكسارن ها إكس راي عادي على سار لا في بحوجا كلا ترخصن عادي أنت هاي سلك لما هي قاعد وين إم إم راي باشي وين تلوك اللي يلوك إذا ها إم راي هذا أنا فكر فكرة إن أنا كده هم معناها إم راي يدر بالهرت السوق أنت كاغا دمانة في سيرابية ده مركز تحت البلاد الليست يكون دم يستران een oo u tag markaas waxa xaq ugu leedahay inaad tiraahdo aniga fisiotherapy-di saddex bilood aan suubshay waxna ma i tarin waxna ima tarin ha markaas waxa weeyaan qiila u haysta inuu marka MRI ku diro oo marka xataa uu ku gudbiyo macnaha oo marka bal horta saddexda bilood dhameystir kadibna marka MRI-da laakiin xanuunka xataa bal painkiller hore aad u qaadan jirtay hadii uu jiro inaad qaadato hadii kale mid cusub ay ugu bedel tiraahdid si bal almiina xanuunku ka yaraado ma garat okay walaalay mid kale en studio habon waan u baahnaa meeshaad ku leedahay adreeskii anaan kula soo xariiran doonaya waxa nabraha en nabraha hoostan nada kaga soo baxo ها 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 ماي المجالين كأفكي سمعناها ورث اسمير تيس كا أبديتيد ما يهم معناه اسمير تيس كقف كلا قاعد صدق حدي سنة ومر مكع قاعدان مرة ليس قاعد يقول مي أيد معنن لكن صدق سنة وده مرة ها كاس الدوكو في عين هاي معناها جوبيدو هادو والمعناها المجالين كأفكي سلجوبا وحويين معها قف معناها ماشوا يبسكوني ساقومين وحويان healing process oo dhaqsaha soo bsha marka meesha lagu within 3 weeks qofku waa u fiicnaataa ma garatay hadii smear test kaagu fiican yahay okay tahay ma garat ah haga dalmada wax problem ah ma kaga imaana infection ka macnaha duu aan infection kale oo macnaha uu san jirinin waxay ku xiran tahay macnaha in muxuu yahay horta waxa test yar baa laga qaada macnaha bakteeriyada nooca ay tahay waxa wixii ay yihiin هذا سوء سيريس أهين معناها وحب قفك كلام فلقة شو ما قرأت؟ أوكي ما يوحو نختار باي أكيد نختار كيوتو يري نبره نعده لدوك كوبايا منك أفكي سكادة يالا مكاني وحان باي نبره محا إلما ميكا إفكتي قريين معناها بوي مدك لهذا إن إلما تراي قريسيد ما أهن أو معناها إلا إمرايد لغسارو إلا ماركتي إن هادن إن
fisioterapiyadu ku dhamaato waxaas macnaha waxa fiicnaan lahayd inaa ilmaha aadan hadda balaan gareyno markii wuxuu ku dhamaadaan kadib aa ilmaha balaan gareysid ma garad laakiin gubida qofka wuu iska gubi karaa wax dhib ma lahan laakiin inaa dib u dhigatid oo way qofki MRI hadii la saaray hadii fisioterapi lagu suubinayo macnaha hadduu hadho uu riimaado wixii dhan waa adkaanaysa ma garad in lagu suubiyo nabrahaas hadda dalmada nabraha qofka ku yaal hadda dalmada xoogaa ma ka yareeya inbenta hadii infection jiro sometimes oo macnaha oo ku badan oo dhinacaasa oo magaleenka afkiisa ah of course infection kaasa qofka laga yaaba inuu effecti gareeyo laakiin inta badan hadii qofkii laga gubo ama xataa hadii la siiyo postoyinka hoosta macnaha waxa laga yaaba qofkii inuusan waxaas dhan waxaan wax ka sheegi karaa markaan arko yaa walaalo insha Allah diiray ana adres halkaan ka qorna Soomaa insha Allah yaa walaashis and midada kalan biisada inta la iga qaaday waxay idin hormoonkaada yar hormoonka waxa kiciya midinku ma bixin markaas ay iimaaneysa soo qaado wixii kugu sheegsheegeen oo dhan si aan exactly waxa ay yahay yaa walaashis hormoonka waxay idin hormoonkaada marnay soo qaado barnaamijka gabagabadii ku dhaw yahay marka waraaqahaaga waxaaga soo dhan soo qaado ila imo insha Allah yaa bye okay salaam alaykum waxaan qaadan doonaa qadkii ugu dambeeyay ha hello salaam alaykum wa alaykum assalam walaal magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid waxaan ka soo hadlaya abuu ka dhacay hello hello qadka xiga ha gabadhaas uu ka dhacay telefoonka ma wasbaqli weyne halo walaal wasitoosa ugu jirtiin barnaamijka caafimaadka gabagabadii ayaan ku dhawnahay magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid halo assalamu alaykum alaykum assalam ah maxamed ali dhahaa haye maxamed walaal xaqiiq soo hadlaysaa lenda haye maxan ka caawiyaa maxamed waxaan rabiyaa in xaaskayga aan uur leh haye oo goor labada bilood haye marka matag nowey haysata iyo labo zaaid ah in kelina way xanuuntaa iyo marka maxaa keen kara miiga gay ku jirta 8-7 maxay tahay 12 miiga gay 10 amal way 10 week way ilmaha markasta ay qaadana masaasay macnaha umataga iyo waxaas u jiraan ha okay hadu wax ma cunaysa ilaa iyo xundurta kulli asla xanuunaya wax ma cunaysa mise waxba ma cunaysa everything wa inta xogaa wax yar yar wax sida u badan ma laakiin way cuntaa xogaa okay wax yar yarka waxay ka caawiyaan inta badan qofka in ma aragtay in mataga actually marka qofku uu cuntada aad macnaha in cunta badan cuno nawu mataga hadii cuntadu aad calooshiina marantahayna wuu matagaya marka cuntooyinka yararka ah inta badan matagay ka ilaaliyaan hadii aan qofku dehydrated ahayn oo macnaha in mataga tirada badan uu qofki macnaha weak ahayn uu san marka u baahneen in flebo la suro isbitaalkii la geeyo oo iyada markastaba tire way way daalinta istaag badan u diba hadii mataga aad ugu badan yahay oo macnaha uu moogtaha laba nooc waay hypermesis ka waa in qofki hadii uusan waxna cuneynin matagiina uu joogto yahay isbitaalka la geeyaa dhowr baraa lagu hayaa flebo inay suraan ee vitaminada B do kale iyo C aan waxay siiyaan wax mataga ka joojiya kadib la soo dira hadaysan heerkaas gaarsiisnayn dhaqtarkeeda GP ga u tagi karta waxa jiraan tablets oo la siiyo qofka mataga ka joojiya iyadoo uur kalena ay ku qaadan karto magarad oo mataga ka joojiya kanina aan kala marka pregnancy care ki waxa ma aha kaas midkan waa mid loogu talagalay oo methocarbamidal dhaha oo qofka la siiyo dosiyar oo marka qofka mataga ka jooji marka magaciisa waxa la ayadiga u tag waxa tirada naagteeda way matagaysa uurki bay leedahay mataga wili jira kaniini mataga ka joojiisiide waxaadi iga ku siina hadii laakiin qofki dehydrated yahay oo waxba cunayn oo matagi badan yahay oo marka qofku aad weak u tahay isbitaalka weyna geyn karta falebay surayaan 2-3 bari ku haynayaan kaas ka dib guriga u soo diraa magarad laakiin haddu mataga goosgoosi waxa si wax loo dhibaa wax dhibaa ma laha kulay markan way ka sii baxaysa laakiin haday u adkeysan karin jibiiga u tagi karta wuxuu siinaya mataga wax ka jooji aan dhuftay waxasna mataga haddu ka joogsado waxas waa ka joogsinayaan ah okay wa mahadsantahay adaa mudan kaas wuxuu ahaa qadkii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena caafimaadka caawa oo ka baxay Somali Channel waxa idin socodsiinaysay anigoo ah Dr. Carre Xirsi Magan kana howlgala Bilan Medical Center een waxa fududaysa xawaalada in ka express wada garanaysan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh barnaamijkan waxa idin fududaysay
كاه إكسبرس كاه إكسبرس وبرنامج عصبة أو نصيبة يويشين دادك معاميش أو شركة كاه إكسبرس وأفرقف أو بالوالبا كوغوليستا أبالبارين لحاجات أو شركة دو بالوالبا إيسيس معاميش دادالك يوكي أفرت قف نصيبك ويالتان أوحا كلا سارا أما كلا دورتا كمبيوتر labada qof ee ugu horeysa waxa ay helayaan 500 oo dollar oo qofka saddexaad waxa uu helayaa 300 oo dollar halka qofka afraadna uu qaadanayo ama uu helayo 200 oo dollar hadaba tijaabi nasiibkaaga hadii aad tahay macaamiisha shirkadda ka Express ee ku nool dalka UK markale waxa nasiib u helay arintan macaamiisha ka Express ee ku dhaqan wadanka UK waxaan bogaadinaynaa bilowga Billan Merrick Center oo ku taal bariga magaalada London waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka waa rugtii caafimaadka ee ciisiga lahayd waan u baahnay Ilaahay ha barige waxa kugu diyaarada Toreysa Aana oo la yiraahdo Toreysa Arro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology waxa la idinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilba rugtan caafimaad ee Billan Merrick Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo waliba smear test waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan general female gynecology sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in clinic-gani uu ku yaal dariiq aan ah oo ku yaal Whitechapel East London oo ah kasoo horjeedka masaajidka caanka ee Al-Huda ee bariga magaalada London basaska iyo tareenada aad ku tagi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205 tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel Billan Merrick Center waxa aad ka heli kartaa adreska iyo ciwaanka ay ku taal shaashada